السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسكو laabasho wacan baan maanta leeyahay waxaan rabaa story waxbaan cabaar baan naga yara maqnaa waan iga raali gelinayaa dee channelkana waxaan ku wada walaashiin ayaan make up artist hala soo dhaweeyo like share comment intaba hala noo siiyo maanta waxaan rabaa inaan qiso iniga sheekeeyo qisadaas aan maanta akhrinayay soo waxaan jeclaaday inaan maxay ahayd tole inala wadaago qisadu waxay ka dhacday Pakistan bay ka dhacday gabadh iyo wiil ayaa isjeclaa muddo ayay isla socdeen muddo markay isla socdeen aduu muddo badan bay isla socdeen baa la dhahay kabacdi gabadhii iyo wiilkii way isku daaheen laakiin familiga gabadha maysan ogeyn laakiin familiga wiilku way ogaayeen marka waxaa la dhahay maxay ahayd tole gabadhii dee maadaama ay reerkooguna ogeyn waxay sameeyeen inay gabadhii ay wiil ku daraan reerka familiga halka gabadha ah inay wiil ku daraan bay maxay ahayd tole ay go-aansadeen mid baa naga iloobay qoyska markaa gabadha iyo nin carab iyo nin saaxiibkeeda waa muslimiin waa dad muslimiina kabacdi waxaa dhacday inay maxay ahayd tole gabadhii wiilkii loo sheego lagu wado wiil baa lagu darayaa gabadhii waxay samaysay dee maxay ahayd tole inay sheegto xiriirkeedii qasab ayay ku noqotay way sheegtay waxay ku tiri anigu wiil baa la socdaa wiil baan muddo badan wada soconay intana waan iga qarinayay iga raali noqdaa ku jira reerkoodii haddana waa nii sheegay qoyskuna hadday yihiin de qoys muslimiina diintana ku adag bay ahaayeen diinta aad iyo aad uga adag bay ahaayeen gabadha aabaheed uu dhintay markaa gabadhuna iskool bay dhiganaysay samaqaalka markaa aan ka akrinay waxaa dhacday gabadha walaashkeed ayaa diiday aan ku dhahay waxaa anagaa kuu talina adigu nooma talaysid marka wixii anagu noo go-aankayga ah unbaa maxay haytal ku dhaqaaqaynaa okay bay tiri gabadhii hooyadeed garabka may haysan soo hooyadeedna waxay ay rabtay dee go-aanka wiilasha unbay rabtay iyaduna inaad taa una ku dhaqaaqo bay rabtay waxaa dhacday gabadhii way fikirtay wiilkii ayaa u sheegtay wiilkii aad iyo aad buu uga xumaaday wuxuu ku dhahay aan isla baxsano okay bay tiri wayla baxsatay reerku qoyska kasoo jeeda dhinaca maxay ahayd tiri wiilka way ogaayeen inay isla baxsanayaan oo wiilku u sheegay markaa inuu gabadha la baxsanayo maadaama gabadha maxay ahayd tole lagu daray nin kale reerkii markay fakadeen ay baxsadeen reerkii way ogaadeen kabacdi markay aduu ka maqan yihiin in maalmo ah ba waxaa dhacday inaa nin muxuu ahay halkii reerka inankii ay la baxsatay ay xaafadii soo wacaan ay ku dhahaan markaa maxay ahayd tole wiilkeygii ayaa gabadhii la fakaday maxay ahayd dadka waa dad isjecel aan isku dayno marka ha isliino ha isguursadaan gabadhii reerkoodii waxay go-aanka waxay ku yidhahdeen ha soo noqoto gabadhi maxay ahayd tole wiilka waa ku daraynaaye go-aanka markuu sida ahaa gabadhii xitaa hooyadeed way wacday waxay ku tiri soo laabo markaa go-aankaaga ayaa markaa ku oofinaynaa maadaama ninkaas aan la baxsatay ood rabtid waan ku oofinaynaa go-aankaagii xaafadii ku soo laabo gabadhii way ogolaatay laakiin gabadha waxayna ogeyn waxay reerkoogu ay u maleegayaan maysan ogeyn kabacdi gabadha markay soo laabatay intay dare kusoo jirtay waxay soo wacayeen halkee soo maraysaa markaa wiilasha ayaa inanta wacay wiilasha gabadha walaashi muxuu ahay tole ay la dhalatay baa kolba soo wacay oo ku lahaa halkeed maraysaa halkeed joogtaa hadda halkeed soo maraysaa kolba telefoon bay ka wacayeen siday u ogaadaan marka meesha ay soo marayso kabacdi marka ay iyadu guriga kusoo dhawadahay baa layidhi baa mid walaalaheed markaa labay ahaayeen mid kamida ayaa wacay oo ku dhahay halkeed joogtaa halkeed soo maraysaa markaa waxay ku tiri xaafadda waan usoo dhowahay xaafadda wadda loo soo barayay halkaasaan soo marayaa bay ku tiri gabadhii oo meel bay u tilmaamtay
meesha u tilmaamtay waxaa la yidhi waxay ahayd waddo meel dariiq ay ahayd dabadeetana wiilashii waxay qaateen baa la yidhi mooto waddadiiba kaga hortageen gabadhu waa walaalaheeda kama shakaysanaysa ma laha dee wax dhibaato ah bay kusoo gaarsiinayaan gabadhii sidii bay kusoo raacday ha soo raacdee maxaa ka dambeeyey gabadhii gurigii lama geenin waxay geeyeen beer ayay ku lahaayeen markaa hooyadeed sii dhashayna way kaga horreysay markaa beertay bay sii joogtay iyadu maxaa dhacay markaa waxaa dhacay gabadhii labadii wiil inay midya ula soo baxaan oo ay geliyaan gabadhii oo ay gelgeliyaan waa walaashoodii la dhalataada muddadii markay gelgeliyeen ee gabadhii halkii ku nafbaxday ay ku dhimatay bay waxay sameeyeen inay maxay haysole ay barti kaga yimaadaan xitaa ay soo qaadi waayaan marka waxaa la yidhi oday waxaa arkay markaa reerka jeeraankooga ahaa oo beerta markaa beer isagu beer kale u dhow lahaa oo waddada u mareeyay baa meedkeedii halkii ka arkay odaygii waxaa la yidhi booliska oo markaa agagaarkaa ka dhowaa meel boolis station ah oo ka dhowaa buu tegay baa la yidhi kabacdii meydkii iyo wixii iyo askartii uu soo kaxeeyay meydkiibuu dul keenay gabadhan meeshu waxaa la yidhi waa Pakistan waana tuulo yar oo las wada garanayo waxay sameeyeen dee oo reer gabadhan cidda kasoo jeedo waaba la garanayaaba islaantii iyo labadoodii wiil baa maxay haytolo ay u tegeen waa dad ay muruga ka muuqan waayo falka yarkaaba galay baduu gabadhoodii dilay waa dad ay muruga ka muuqan way u sheegeen waxay ku waraha gabadhiinii oo mayda ayaa beertiinii kasoo helay wax muruga ah kama muuqan yacni hooyada kamay naxin baa la yidhi wiilashuna sidoo kale kamay naxin askarkii way shakeeyeen markaa maxay haytole saddexdoodii baa la kaxeeyey markii saddexdoodii la kaxeeyey islaantii markii meeshii la geeyey ee interview laga qaadayay ee la wareysanayay waxayba qiratay iyadoo markiiba waxay qiratay inay inamadoodu dileen ayaduna laakiin ay gacan una tegi laakiin arkaysay garab joogtay kuna dhiirigelisay inay iyadu maxay haytole go-aanku ay lahayd inay gabadha la dilo maadaama ay anaga bay tiri sharafteedii dhaawacday oo aniga sharafteedii ay bahdishay oo meesha marka ay joogto waa Pakistan waxaana tixgeliyaa sharafay dhimatay maadaama waxay yidhaahdeen ay aniga sharafteedii ku ciyaartay sidaa darteed baan go-aankan ku qaadanay inaan gabadheeda dilno wiilashaydaana dilay go-aankaana anaa soo jeediyey waxaan iga codsanayaa wiilashayda inaan wax dhibaato ah loo geysan go-aankana anaa lahaa in aniga la xidho wiilasha markii la wareysday iyaguna isla sidii bay ugu jawaabeen waxay dhaheen annagaa dilnay gabadha go-aankana waa go-aan maxay haytolo hooyadaydu ka soo baxay saabaan gabadhii ku dilnay acuudu billah wayba karteenba sidii baa lagu xiday gabadhii sidii baa lagu aasay oo maxay haytole sidii baa lagu aasay wayna ku dhim saasii maxay haytole sheekadeedii kusoo gabagabowday ma fahamtay su-aasha weydiinaya waxay tahay gabadhaadeen noocaas samayn lahayd miyaad xiri lahaydeen miyaad dili lahaydeen mise gabadhi noocaas samayn lahayd miyaad dili lahaydeen mise wiilka ay wadato ee jeceshahay baad ku diri lahayd sheekadan sheeko kale ku daba xigtay oo markaan akrinayay maxay haytolo sheekadan sheeko kale iyadana gaaban baa maxay haytolo iyadana meesha aan ka akhriyay waana niigu darayaa iyadana waxay ka dhacday isla Pakistan ubay sheekadana ka dhacday nin iyo naag baa isguursaday markay isguursadeen waxaa la yidhi maxay haytole ninku uu siyaara naaga badnaa baa la yidhi kabacdi gabadhii baa ka shakiday dhowr marba isku buuqay jaarkooga way ogaayeen baa la yidhi dhowr mar ba isku buuqeen kabacdi wuxuu sameeyey naagti gabadhii waxay go-aansatay inay maxay haytolo ninkan iska wafurtaba ku tiraado walaalay maadaama adiguna dee aad daacad aniga yahayn oo maxay haytole aniga aad igu koobnaaneyn oo reeri iskaga fur reerkanna waxay ahayn reer muslimiina kabacdi sidii markay ku dhahay waxaa la yidhi habeenkii ugu dambeysay ee buuqooga aad bay isku dagaaleen baa la yidhi waxbuu ku jiijiiday ayaduna waxbay ku jiijiiday
kabacdi balan wuxuu ku qaaday inuu furo uu ku furayaaba ku dhahay laakiin ninkan wuxuu ogaaba la yiri gabadhan inay nin kale ay la socoto hoos ahaan ula socoto oo waxay rabtay baa la yiri markaa inay ninkan iska furto ay ninkan guursato isagana uu ogaaba la yiri inay iyaduna nin la socoto uu ogaaba la yiri ayaduna waxay ogeed inuu ninku naaga badayo naaga kale la sheekaysto kabacdi waxaa dhacay habeenkii sidii kaga tagay la yiri gurigiina uma iman habeenkii lama seexan oo uma iman uu ka tagay habeenkii markay xilli dambe midnight markay xilli dambe ahayd ayaabuu gurigii usoo dhacay baa la yiri markuu usoo dhacay gabadha muxuu ku sameeyey midi intuu soo qaaday midi maasaaf intuu soo qaaday buu jarjaray cadcad buu jarjaray cadcad acuudu billah gabadhii markuu jarjaray uu baxay baa la yiri albaabkiina wuu usii ballaqay acuudu billah markuu usii ballaqay baa waxaa dhacay waagi markuu bariyey baa jaarkii baa waxay arkeen albaabkiiyo ballaqan waxay arkeen jaarkii albaabkiiyo ballaqan maxay ku dhex tegeen gabadhii oo la jarjaray oo meyda iyo laba ciyaala oo isagu dhalay uu jarjaray bartiib kaga tagay markaa maxaa la ogaa habeennimadii inay islaayeen oo gacan iskula tageen oo door maxay haytoola ay istirdileen heerkii jaarkii booliskii waxay u sheegeen ninkeeda xalaytoola way islaayeen saasii sheekada maxay tahay sheekadiiba uga sheekeeyeen booliskii markaa maadaama ninkan iyo naagtani ay islaayeen dhinac kaleba may abaarine ninkan bay soo qabteen kabacdi ninkii la wareysanayay lagu yiri xaaskaagii baa xalay la dilay iyo laba ciyaalo oo iyadu ay dhashay oo adu ay ka dhashay mar sheekada bal maxay haytole bal kawana baa lagu yiri markii interviewga laga qaadayay ninku cabsida malaha ma jixjixayo macaan ma ka qoomameynaya xitaa muu ka naxin haddiiba laga shakiilaayo inuu isugu dilin ma ka naxin baa la yiri cabbaan interviewgii markii lagu sii juqjuqeeyey la yiri oo lagu sii badiyey wuxuuba qirtay inuu isagu dilay markii la weydiiyey maxaad inaad ku dishay la yirina nin bay la sheekaysanaysa buu dhahay go-aankeeduna wuxuu ahaa markii aniga iga tagto inay ninkaa kale u tagto guursato maadaama anagu muslim nahay oo deetayn iga tegin intay iska tagto nin kale u tagi karin dee maxay haytoole intaasii dhamacsaneed aniguna waan u fududeeyey buu dhahay acuudu billah maanta sheekadaasaan ina wadaagayay oo inii hayay waxaa rabaa daba haddaad sheekadan ka hesheen inaad like share comment intaba ay siisaan subscribe-tana aad igu dhiirigelisaan walaashii baan nahay ayaan makeup artist inaad isoo dhaweystaan baan jeclahay sheekooyinka noocana haddii aad ka hesheen commentiga halka hoose waa inaad igu soo qortaa insha allah haddii aad ka heshay weeyaan like-na ii saar commentiguna dibaa subscribe-tana waa dhiirigeliya iyaga keliya mar walba noo saar nala jooga gabaleerka furo mar walba muuqaalka aan soo geliyo sidaad u aragtid waxaan iga tegayaa saas iyo amaana allah